horal iyo habeen akhira la taagan yahay walaalay bacadkana waa lagu soo dhacay dadkuna qarfo qarfu dadkuna u badan yahay tii jilic sanayd ma imen tii bugtay ma imen kii qawi ahaa ma imen halkaa dara loogu waxaan gacmahan ku sidanay waxaa haa awn ma soo rareen waxaalla wax jilicsan maahina wax sare joogo adduunanu kama imen waxaabaan walaala ka nimidna ilaahay hortii halkan aad degan tahay maxaa la yidhaha magacaadaa la yidhaa bacdo haa bacdo dee anagu intaan isarka ina maynti kala da waxay dibad bay ku maqantaa way wada hadhay way wada bakhtays or ilaahay baan taagannahay awr nima soo rere ubaad ma wadanno wax xuriyaana ma wadanno dee dar ilaahay baan taaganna ku sugaynaana waa ay dar ilaahay baan u joogne waan italiyanay waxaan cunno ma haysanno adduunyada haddii waxuun dhaqaaqayaan waxaan ka iibsana waaweyne waxba ma dhaqaaqayaana way madhee xoolihii way iska madhee oo waxba ma jire kolka hadde maxaanu waaka hadde dar ilaahay nin ilaahay baa sugaynaa iyada wixii naga naxaano baki bay ka tirsan tahay baki weeye baki gaaraanna waxaan degi joognaa degmada bacado muddo 3 sano ka kooban dhulku waa abaaro roobnoomadiin naflay naflay ku noolba dadka ayaan nahay dee naflaydaan ku nooleyn way dhammaatay markaa abaaro si xun bay noo hayaan markaa dadweynaha iyo degmadaba iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa gargaar khayr qaba waxay noo helaan hambiryay iyo magaxiga la yeelay waxaan nahay dadka degmada abaar baa na keentay waa abaar taag weyn waa abaar 3 jir ah waa abaar lagu raagtay surmi biyood iyo surmi baad intaba waanu baqtinay waxa weeye xoolo xoolo wataan hay xoolo xoolo wato xoolo ku nool iyaan hay magaalo waxba kama naan garanay odayada iyada odaya ma ahayn odaya yaryar bay hayeen adduunka markay noo hayaanu ban odayaal moodaynay adduunkii markuu naga mardhay ee dumarkii iyo caruurtii ku qayliyeen maxaanina siiya waa baas baan dhalay waxaan maa wada gowraca buudho gidaarku madax ku dhirta waa isla qurcaano dhallaankii iyo dumarkii way isla bacadoodeen barada iyadii iyo bawdkii waan ka soo dhabaxno bil sideedii baan bacadkaa jeejeefnaa taa kulayn ayaanu niga doodaynaa waxa weeye dariiqa waxaan u soo degnay dadka islaama ee dariiqa maraya haydin arko haydii qaylo tago waxay nii faa'iideeyo ilaahay gurmadkiisa innimanadal waxa weeye adduunya way maratay galoolkaasay xooluhu ku nooleen galoolkii way ku dhammaadeen waxa weeye dadkiina uu ku daba jiraan gaaj iyo macaluul baa ka bixi weyday daacuun baabay tafada galayba dadkii waxa weeye gurmato ibaad iyo biyaba nagu soo gurmato ayaanu niga rajaynaynaa inabaad ku arkaysaan waxaa jooga dad gaadhaya ilaa 500 oo qoys oo siday imika indhihiina ka muuqatana waa caruur iyo waxay u badan yihiin dumar baahida dadku xootiya ay leeyihiin halkan kuma soo koobi karaya laakiin waxyaabaha ugu badan ee halkan imika aan ka dareemayna ee iniiga muuqda idinku indhihiina ku arkaysiin waxaa ka mid a inay caruurta yaryare intaa leega nambarka tirada ah 200 caruura in ka yar in ka badan ay ku nooshay halkan oo dhammaantood u dhimanayso nutri gaajo iyo macaluul waxay noo sheegayaan odayada iyo dadka waxgaradka meeshan iminka joogaa in caruurta ugu badan ay buuraha ku dhimanayso oo maalmihii ugu dambeeyeyna aysa soo taraysay bugtaanta caruurtu cabashada ugu badan ee kale ee halkan aan kala kulanay waxaa ka mida biyo oo iminka annaga lafteedu biyo aan ka lahayn marka cid kasta oo danaynaysa gurmadka dadkan abaaruhu saameeyeen waxaan ku buurinaynaa in ay wixii ay karaankooga ah loo karaayo iyo gurmad bini aadminimo loo fidiyo dadweynaha ku nool degmadan intaas halka aan soo marinay iyo guud ahaan gobolkaba waxaan joogay muddo 3 beri ayaan joogay saa maadaama la furay mphka waxaa la furay kiishii waxaa la furay 7 ee kal hore yaa la furay yuusirka caafimaad ku furay master xoog yaa furay meesha waxaa ka dhisan 3 qol oo ah heesboosgaasi weli wax dawo ah in lama keenay in kastoo la ballan qaaday waxaana filaynaa in dawadii degdega hanu soo qaadno oo loo keeno oo maamulka degmada maamulka degmada baki iyo maamulka gobolku hay deedeg u keenaan wixii dawa ay halkan looga baahnaa ee mchku lahaa waxaana kaloo rajaynaynaa in la furayo in la dhisayo mchka oo hay la dhis doono insha allah sidaa aan rajaynayno ee maamulka hawnoo sheegay
ilaay ma ka in waxan isku waxan ururina waxa dhaata aan baa warbixina ee u baahanahay in meesha u baahantahay in oo dhan kasta oo caafimaad ku qasay MCHku in MCHku maxay leeyo kulli waxa weyn waa halbowlaha in ummada caafimaadkooda ka shaqeeya haday tahay ciyaal tahay haday tahay dumar weyn haday dad dumar tahay haday tahay dad weyn kala tahay meeshana waa population-kooda aad buu farabadan yahay waana ka fogtahay runtii maxay meelaha in ay waxyaalaan ee sida Bakow kale sida Buurama kale sida Gabeelay way ka fogtahay meeshan way ka fogtahay meelaha waxyaalaan ee caafimaadka ay dadku u baahan yihiin saa darteed ma inu saarda caafimaadku iyo Soomaaliland iyo qaranka waxay isku iyo gobolka Awdalba waxay isla garteen in halka MCH oo in ballaaran laga furo oo dadweynaha halka taale baydooda daboosha caafimaadan daboosha insa awgeed waxaan rajaynaynaa dawladii in degdeg loo keeno oo islaam weekan la soo qaado ayaan rajaynaynaa sidaan ognahay amba maamulka gobolka Awdal habno sheegay in Allah subhanahu wa ta'ala qayb xagga taan ku xadin aan faqadarada in aan faqadarada runtii waxa in aan faqadarada ma waxa wadanka waxa ka jira abaaro oo abaaro caam ah oo mas sabaks ba ka jira oo abaaro caam ah ayaa ka jira wadanka sida la ogyahay in musaadarteed ciyaal yar yar ee ka yar 5 sano in waxay runtii waxa ka jira xanuuno fara badan oo kala noocaa sida subanka nafaqadarada wufaca jeenwareenka waxyaaba noocaas ah maadaama hana dawayna weli meesha hana harawsi oolin insha Allah waxaan rajaynaynaa in baahidaasi la daboolo oo wixii la kari karo ama in dad ay ummadu kari karto ama qaranka uu ka awoodi karo in halka la keeno ee caafimaadku hawlaha sida baahida dawaynaha halka ay ballaaran insha Allah ay u daboolaan in wixii dawa ee la keeno shaqala caafimaadku waa diyaar shaqala caafimaadka ee halkan dabool lahaana way dhan yihiin gobolka maamulka gobolku uu dhameeyay in ana horjoogo ah insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxayna wixii nafaqadarra amba wixii dawa amba wixii caafimaad ee dhan ee looga baahan yahay halkan maadaama ay meesha ay baahid aan ilaahba baahay haye sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa qaranka iyo maamulka gobolkaba insha Allah inay noo suurto gasho salaam aleykum joogay halkan anigu waxaan joogay saddex ishaan joogay saddex isho muddo ku sugan ayaan joogay in tumar badan oo waxaan in ciyaalka markaan horta uu kaco xagga ciyaalka 5 sano ka yar waxaan ku arkay in nafaqadaro in maxaynay in nafaqadaro dhowr nooc heerka ugu hooseeya ilaa lix ciyaalan ku arkay in dumar ciyaalka iyo dumarka horta halbowluhu waa MCH wuxuu ka shaqeeyaa dumarka iyo ciyaalka waa hooyga dhallaanka iyo haweenka iyo dhallaanka way horta markaa dadka kale way soo raacaan oo waa lagama way soo raacaan laakiin muhiimadu waa ciyaalka iyo dumarka sawgeed waxaan rajaynayaa insha Allah in la keeno fiilinkii caadiga ah ee ciyaalku lahaayeen uriyoona lahay noojistana noojista jaxsi gabadha waxa jaxsiisa ama iyo gabadha oo riida iyo ciyaalka yar yar ee 2 sano ku siman wixii hay lahaayeen ee in qaybta koortaga nafaqadarada ay qoondeysa insha Allah inay keento halkan iyo rajaynayna awaar iyo cudur baa isugu biiray cudurkaasi waa cudur gaajo ka kacay marka waxaan ku sheeganay lama garanayo gaajo cudur gaajo dawo ma leh waa gaajo la yiraahdo bacado waxaan ka tirsan tahay degmada Baki ee gobolka Awdal waxaan weeyaa 3 sano wadanka rugmadiin xoolahuna way bukaan abaar iyo bukaan baa isugu biiray dadkuna caafimaad ma qabaan oo shubka jira dad baa ku dhintay xoolahuna way dhinteen marka waxaan ka doonanaa maamulka Soomaaliland inuu dadkaas soo caawiyo waagii hore mucaarad baa jirayo markaa mucaaradkii muxaafidkii dambeena qabsadeen u tumaneen maarta codkan siinanayna waxba nooma qaadanabana soo mari marka inuu warku aan u gaadhinayo inuu maaragta deenna nacay kala garan mayno Soomaaliland ba aanu ka mid ahayn marka dadka halkaa jooga in loo soo gurmo ayaa ka codsanaa hay'adaha iyo maamulka Soomaaliland sidaa baan ka codsanaa dadkiina waxaa la arkay ee xoogaa ku tacdareysan hadday xoolaha tahay hadday dadka tahay intuba caafimaad qab ma qabaan sidaa baan ka codsanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saddex sannadood ayaa waddanka haysa dunyo wixii ahaay way ka dhinteen kolka dunyadu dhibaatana dadku caafimaad ma helayo sida la soo sheegay weeyaan oo caafimaad darro cuud la'aan
aan Soomaaliland oonan maamulkeygu wadanka marin daraartay dan leedahay fuwa la doonaya la maraa annaga halkan kii danta lahaay fuwaaga doonayay ee dad ahaan noogu imanayay daraartu dantii helay dabadeed dumarag abaarta maanta na haysana saddex sannadood bay taagan tahay saddex sannadood bayna haysaa dadka halkaa waxa isugu keenay saaka kamaradda laga qaaday waxa isugu keenay naf dunyo la'aan biyo la'aan maamul la'aan waxa la wax ka warhayo in ilaahay ahayn ma jiro waxa ka codsanaynaa Soomaaliland waxa ka codsanaynaa hadday guud tahay iyo hadday maamul soo ka tahayba war lagama hayo bugcadda hanu joogno bugcadda xalqiga ku nool war lagama hayo inuu landaga war helo hadduu bukaan leeyahay iyo hadduu gaajo qabo iyo hadduu duunyo ka dhimatayba dad iyo duunyaba in lanoo arkaan u baahan nahay ila nagu soo gurmado walaal waxa weeyaan waa sida duqeydu ay nii sheegtay baahida meesha taalay haddii dadka ay tahay hadday caruurta tahay haddii xoolaha dhimashadooda ay tahay waa sida duqeydu u sheegtay waxaa noo dheer maamul meesha aan deganahay waa bugcad harunaag baa lagu magacaabi jiray iminkana waa bacad oo magaceega inta badan ku magac dheer yahay waa harunaag magaceega weyn marka wax weyn iskool uma dhisna guri caafimaad uma dhisna konton lixdan sanana way jirtay maamul tuuladaas Soomaalna waa sida ay soo sheegeen oo cishada idan leedahay cod naga doonaysan baan anagu aragnaa maamulkeega iyo hadeele waxtarkeega cishadan bay noo sheegaan ma aragna intii ka dambaysa halka maanta horteed dadka maati iyo kuweyn balay halka jooga laguma arag waxa wadada jooga ilaahay baa dacaawinaya xoolo dhaqatay ahaayeen oo daruur ay ku noolaayeen abaarta de maanta waxay abaartu soo daba dheeraatay degurmad kalena tu dowladeed u ahayd midna aan weynay waa kuwa halka isugu yimi baahi baa de isugu keenta gargaarka ilaahay intii ka sokaysana de waa Soomaaliland dadku waa muwaadin gurmadkaas sidaa ay uga warbixiyeen baan uga sugaynaa dowladda iskoolka aqalka caafimaadka waxaasina weynoo maqay masaajid marino bacadkaasan ku tukanaa sidaasaa intaasee baan ku darayaa de asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh weyne muurkii baa biyihii noo soo dhaami waayey cawrtii baa dariiqyada lagu dhaafay oo rarkii sidaa ugu wada tarobtay haddii aan la yidhaaha ninka adduunkiisii wuxuu ka gata waayey ee haddii aan la yidhaaha wuxuu ka gata waayey isaguna wuxuu uu dhimashu u eeg yahay gargaar ilaahay daayo gargaar aadama ma hayno in haddii aan la yidhaaho gaajaan u il daranahay halkan aad ku sugantihiin tuuladan maxaa la yidhahdaa xamarta hogeed baa la yidhaa xamarta hogeed baa la yidhaa adduunyo wixii aan lahayn qoyska ugu roon ee xoolo kama madhan la yidhaaho soddon neef baa u hadhay qoyska ku xiga 15 baa u hadhay qoysayna waxbaba u hadhin baa jirto caruurtii uni sidaa u ka kambaruudho waa la soo kaxaysan lahaaye way sooba gaari waayeen halkan hadday soo qaadan lahaayeen aqalladii dhulkanba muur ay ku yimaadaanba way waayeen haddii aan la yidhaaho waa geerkan saarannahay haddii aan la yidhaaha abaar indhihiinuba way arkayaan wixii gargaar aad noo soo yeelan karaysiin waad arkaysiin oo way idiin taalla laba bilood haddii aan la yidhaaho dad baan aqalladiisii sidaa uga soo bixin oo xoolo ay dareeriyaanba waayeyba oo sidaa uun geedaha u ka kambaruura meel kaloo camalahoy ka shaqaystaana ayna jirinba haddii aan la yidhaaho magaalo aanay tagiba karayno kaba qarafaysan karayno gaadhiba karayn gargaar aan haynaana ma jirto haddii aan la yidhaa gargaar aadama aan ka sugaynaan oo deenoo maqan annagu war uma hayne laakiin gargaar ilaahay waan sugaynaa rabxaddaasi weli noomadi ina waan eegaynaa wayse ku maqan tahay haddii aan la yidhaaho waxa jirta qoysas toddobaadde aan waxba darya lagu karinin oo qoysyada galaan araabikhiya laga helo lagu ururo oo dadka intii itaalihi cunto intii itaaliyarna sidaa loo dulmaro oo gaajo loogu go'ay yaa jirta haddii aan la yidhaaho waxa jirta qoysyo maxaa ku dhahaaye ka tuulayowga yaryar dul yimitay oo dul yuurara oo waxay qaadaanba waayey dul
عروت المدح حاجي قضيبة ذكى وين كده بتشيل ويسس كات ولا عروت كايمان حمرت هوجاد وبنجو طولها يا جوين شاك كاشادة عرادة كأرخى عرك النجاقات ميتة عروت وعرادة كنف ويدنجو بيلا أنا بار أي نوي لا تنو جوجنا حبل آدم كمشي كنا إلى أهين نفط النجاشي وبا تعذيب تال تعذيب حق يسمك هذا قاوم ما قطعنا بعد يعني سين ولا لا أتاد يعني إذا أنت كا بلست أو حد يشاء أو بكي أي عاجة ما يلقى صدور ريان أتكسر ورث وارسوس هاجمنا واحد نلقى أبار بقى كده عادي إيه بدنا بقول أبونا ده قاتنا يو أنا نارك حوري بس كده ما ده وإس كده جاي أنت وحي رب وجهه ده ده عيسى عيسى ده تقول بدن ده تقول إس كده بختي يو إياه بس نقوله ما يلقوش قطعة أنا هالكلمة مالي وأرض القربة هذا الكيس أتبقى جدها عول عولا يبدو كان عبارتا ويكون كلام موقدا ولك أي واحد ويان في هذه الدكة ملك استبع قرمت كوكا داي أنا بس قرمت مهري هذه هاد قرمت نوتهين كاتشا إيا هراد إيا عذر لبدا بوان نقبنا عيلاش إيا الضحية بيوا كوين واي قولي لا هيكا عيركينا واكنو إلا هاي نومال لسي هل كأسان نكو ألا بريئي ليدي كأسان نوغو يمدي نكو أبار بيوا لواي باكي حولي حولي نوال لواي وحوي دسكو نولا نولا كن نول بو نولي هين نولا أكل رونا دين نولا وحي لغو نولا وود لكتاي واحد جوغانا خجمال واللي دين نولا نولا كن نولا كن وحي سلينتو إسنا أولا لمن إسنا أولا لمن سيداد أوغي يا نبتا سالا قبا قرقار إلا هاي جوالي ما هو نوم قيح قرقار بن عادمنا ما هاي نوم أنا ماشي واحد حمرته وجيت، وبيرة بلن حقا بيرة جرا حتى لو قال حقا بيرة كجرا حقا أنا بيرة كجرا، بيش أنت على يجي، واحد قرقار هو هيسا ما جبته، أبعرفه، سد حسنا يا هيسا، سد حسنا، أيين هاي، كل شيء سياسة إنه هيسا ما كان له حتى كيف أنت تجي، سياسة نجوم كم قشيرين يا، الله نورا.